فالحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنة الرضا اللي بعنا ذا مسؤولين تكل الدول ما أنت مناسبة أن سود تكسر قب قادتي قبلها دنا يرى ذا حزب جسهن يحبناها كلا حزبية كلا سياسة ماشان جوجا صحافة لما أنت محمد كسلام يا سلام تسلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام كبعدي وحان ربينا كما هد عليو سودوين تديرا أدمان تا إيسا ميسين وحان واركا إني تهي شرف وحان واركا إني تهي عزو وحان واركا إني تهي كرامو أد إكرامين إسان أدي أدن أم هد سنتهين وحان كعدر دارنا يا رنتي كان حمهي صداهيد دا أني يوفدقي عن صداهني iyo jawiga oo kulul labadaba waa ka cudu daarnaya sida daraadeed hadalkayga waxaan rabaa inaan soo koobo intii macquul ah dabcan sida dad iyo horeey ay sheegeen muddo 3 sano iyo 8 bilood ku dhaw ayaan magaalada Muqdisho ka maqnaa laakiin dalka kama maqneen oo 3 sano iyo 8 bilood dalka meela kamid waa tagay magaalada Muqdisho naciib oo gamaan maqneen waa magaaladeedii waa caasimadii dalka laakiin duruufo aniga ii gaar ah waan u maqnaa ayaa jirta inkastoo jismi ahaan aan maqnaa laakiin marna ruux ahaan dalka kama maqneen magaaladan kama maqneen maxaa yeelay dalku waa dalkaygii lix jecla aad iyo aad u tira badanna waa iga haysaa sidaa daraaddeed ma jirin muddadaas aan maqnaa dhacdo dalka ka dhacday ama mid murugo ha noqoto ama mid farxadeed ha noqoto oo aanan bulshada Soomaaliyeed kala qayb gelin ma jirin sidaasi la mid ah ma jirin duruuf dalka uu marayay oo duruufuhu soo maray ka mid ah oo aanan ra'yi iyo talo tayada ah ku biiri aan isdiin ma jirin marka waa idila joogay waa dana noolaa haddana waa idii imid insha allahu tacaala duruufta aad ku sugan tihiin iyo xaaladda aad ku sugan tihiin baan qayb ka noqon doonaa dalka iyo in la badbaadiyo oo la samatar bixiyo oo jiho wanaagsan loo jeediyana qayb baan ka noqon doonaa insha allahu tacaala intaa haddaan uga baxo ujeedada safarkayga waxay ahayd bal inaan dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta xaaladda kala guurka aan kala qayb galo sidii marxaladda kala guurka dalka jiho wanaagsan uu aadi lahaa si wadatashi iyo maaragtay iska warqab isku dhawaasho dhammaan qaybaha kala duwan bulshadan aan uga yeelan lahaa wixii marka safarkayga iyo ujeedooyinka siyaasadeed oo dambe ah gadaal baan ka dhigan doonaa insha allahu tacaala iyo kulamada kale iyo munaasabadaha kale ee soo socda ayaan dib ugu dhiganayaa haddaan wax yar xaaladda dalka uu ku sugan yahay ama uu soo maray iyo duruufihiisa wax yar ka hadlo waxaad og tihiin dowladda maanta joogtaa oo mandateedkeedu uu gabagabada sii yahay waxay ayadana ballan qaaday laguna doortay cad ama cad oo inay 4 sano oo ay xukunka joogtay ama talada dalka ay joogtay inay wax ka qabatay ay ahayd howlahaas waa tiro badan yihiin liisku waa dheer yahay laakiin waxaan ku soo koobi karnaa lix howlood oo muhiim ah ayaa dowladdan loo idmaday waxaa u horreeyday arrinta nabadgelyada iyo la dagaalanka nimanka nabadiidka ah iyo amni darrada guud ee dalka inay wax ka qabataa u horreeyday waxaan dhammaanteen marqaati ka nahay in maanta howsha ayada ahoo muhiimka dalka u ahayd oo nolosha dadka oo dhan muhiimka u ahayd wax la taaban karo oo maamul dowladda maanta joogta oo ay ka qabatay inay sii jirin dhammaantiin inaan marqaati ka tihiin baan u malaynayaa nabadgelyada maalintii madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu qabanayay meeshii ay joogtay inay dib u dhacdo ma ahan hal tallaabo iyo hal taag midna laguma darin maamulkan maamulkii ka horreeyey 2 iyo 30 degmo
ayuu kooxaha nabadiidka ah ka xuray saday maamulka maanta joogana hal degmo ay maanta sheegi karaan ama la sheegi karo ay kooxaha nabadiidka ah ka xoreeyeen ama ka qabteen ma jirto. Inay degmooyin cusub iyo eriya cusub oo ay nabadiidku hayeen ay wax ka qabtaan iska dhaafe magaalooyinkii gacanta dowladda ku jiray ayaa si toos iyo si dadban maanta al-shabaab ama ay maamulaan ama ay halis ku yihiin oo ay noloshii dadka iyo amnigoodii iyo xasiloonnidoodii ay dhibaato ku yihiin. Waxa magaalada Muqdisho ka jira waa isla wada ognahay dhammaanteed. Heer maanta waxaa la marayaa qof kasto tagarsoorkii dowladda uu ku kalsoonaan waayey ama cabsigelin ay nimankaa nabadiidka a cabsigeliyeen daraaddeed toorotoro iyo meelaha aan isla naqaanaa garsoorka loo tagaa aan dhammaanteen wada ognahay. Maanta waxay maraysaa in dekeddii iyo airboorkii canshuur laga qaado kunteenar kastoo ka soo dego iyo tan kastoo ka soo dego. Maanta waxay maraysaa dadka shaqaalaha dowladda oo mushaarka qaataa in mid walba madaxiisa ay saaran tahay canshuur inay saaran tahay ama kii diidana la dilayo kan kalena uu bixinayo. Ayaguna waxay u yaqaanaa nimanka nabadiidka lacagtaas ay dadka ka qaadanayaan fidiyo u yaqaanaa fidiyo. Kolley qofka diinta yaqaana waa garanaya gaalka haddii fidiyo uu iska bixiyo lama dilo, haddii uu fidyada diidana mi dhawaa la dilaa. Marka ninkii iska bixiya canshuurtan waa la daynaa meesha rabu maraa, ninkii kalena waa la dilaa. Marka hadda ninkii xildhibaane ama siyaasi oho la arka asoo meelo badan maraya, hadda annaga waxaan ku tilmaamaynaa inuu fidyadii bixiyaha ogaado. Marxaladda amni ee dalka halkaa iyo meel kasii daran ayay maraysaa. Magaalo magaalo u guddi karta male, jidjid u furan male, cariiri aad u tiro badan iyo dhibaato aad u tiro badana jirta. Taa marka waxaa la dhihi karaa fashal xagga amniga iyo sekuuritiga ah ayaa jira. Haddee dhinaca dilalka iyo qaraxyada iyo dhibaatada wixii dhacayna dee waa isla wada ognahay oo ay kumanaanka kuna qof ay ku dhinteen. Waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed marna inaysan maankooda ka marnayn kana maqnaan doonin dhibaatadii qaraxii weynaa ee Zoobe oo deera deera u hirtisa caawi ilaahay aysa jirin. Qof xil looga qaaday male, qof asaga gartay oo yidhi xaaladda haddii halkaa marayso anigaa ka tegayna ma jiro. Mandate-ka labaad ee dowladdan loo xilsaaray waxay ahayd arrimaha federalism-ka iyo wixii ka dhiman inay dhammaystirto. Hadday shuruuc ka dhiman yihiin, hadday policy iyo waxyaaba ka dhiman yihiin, inay dhammaystirto waxyaabaha loo maaratay mandate-keeda ayuu ahaa. Waxa ayaan darro ah madaxweynaha jamhuuriyadda oo dastuurka loo dhaariyey dalka u xukuma inuusan u qabinba inay tahay inuu yahay dal federaal ah oo u maleeyo ama aad moodo inuu ku fikirayo dal centralized inuu u yahay madaxweyne inuu u yahay. Waxaan dhammaanteen ka wada dheegsannahay 4 sano la soo dhaafay waqtigii inuu ku dhammaaday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe in dagaalkooda inuu ku dhammaaday. Taas oo runtii na dhaxalsiisay wax horumar siyaasadeed oo dalkan laga gaaray 4 sano inaysan jirin. Haba yaraatee sidaasi la mid ah mandate-ka 3-aad ee dowladda aan loo xilsaaray waxay ahayd dhammaystirka dastuurka. Walaalkay Cabdi Xasan Cawaali qaybdiid raal hayga ahaado guddiga 2-da gole ee dastuurka asagaa madax ka ah, waa laga yaabaa ayaga guddi ahaan howshii loo diray inay ama dhammeeyeen ama qabteen waa laga yaabaa. Laakiin howshu howl guddi ma ahayn, howl qaran ay ahayd. Qar la rabay inuu wada qabto dowladda dhexe ka bilaabo dowlad goboleedyada shacabka ummadda dhan howl inay wada qabato ee ahayd ee aw cir lagu caweeyo yiri ninkii dastuur guri guri u gudbi kariy qof qof la hadli karaa dadkiiba laga dhigay haddii cid dhammaystiri kartaa male meel looga hadli karana ma jiro. Umalayn maayo dastuurkiin inuu dhammaystiran yahay ama dhammaystirmay umalayn maayo. Mandate-ka 4-aad ee dowladdan loo xilsaaray waxay ahayd maqaamka Muqdisho inay wax ka qabato. Magaalada Muqdisho oo caasimadii Soomaaliyeed oo marna leh dadka degan xuquuq deegaan ay ku leeyihiin, marna dadka Soomaaliyeed oo dhan xuquuq caasimadnimo ay ku leeyihiin, la rabay marka labadaas xuquuqood in la kala guro oo mid walba la siiyo waajibkeedii iyo wixii ay mudneyd la siiyo. Taana ay ku imaan kartay process iyo wadahadal iyo maaragtay dood Soomaaliya oo dhan dhex marta. Maxaan caasimadda Muqdisho ka rabnaa? Sideen u rabnaa inay noqoto? In dooddaas la furo oo dood qaran ay noqoto la rabay
process nu caaso dheer ila daadihi la rabay maanta 4 sano kadib waxaan maraynaa dadka muqdisho oo matalad ku leh golayaasha qaranka maanta 4 sano kadib waxaan maraynaa magaalada muqdisho oo aan haba yaraate wax maqaam ah ay dalka ku leedahay is jirin maanta waxaan maraynaa magaalada muqdisho oo intii madaxweyne farmaajo uu joogay 4 mise 5 maayir loo magacaabay waxaan xusuustaa dawladan dawladdi ka horeysay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo waxyaabihii uu yiri oo ku dhaliilay dawladda xilliga joogta waxa kamid ahayd dawladdu wax qabad kale iska dhaafay waxay awoodi weyday muqdisho inay doorasho ka qabato oo aan maayir loo magacaabin asaguna maanta wuxuu marayaa 5 maayir inuu magacaabo madaxweyne waxaa jirta gar aan naqayso kugu naqsan oo kugu soo laabanayso runtii waa arrin kaloo aad iyo aad ayaan darro u ah inaan ayadana qodobkaas waxba laga qaban qodobka kale oo muhiimka ahaa oo dalka siyaasadiisa muhiimku ahay waxa laga qabtay ee ahayd wuxuu ahaa arrinta Soomaaliland waad ogtihiin dalka midnimadiisa dhaawacan dalku wadajirkiisii ayaa runtii dhantaalan inta Soomaaliland statuskeeda uu sidaan yahayna dastuurna lama dhammaystiri karo dalkuna hore uma socon karo sidaa daraaddeed waxaa la rabay in dowladani ay sii wado wadahadalladii hore u jiray oo Soomaaliya iyo Soomaaliya inay hore sii wada la rabay haddii ay wadi lahaydna waxaan hubaa in maanta arrinta Soomaaliland ay dhammaan lahayd waxa ayaan darro ah meeshii wadahadal iyo wada xaajood lala geli lahaa reer Soomaaliland in colaad iyo nacayb iyo in dhuunta la qabto oo wax alla waxay mashaariic iyo xuquuq ay lahaayeen laga cunaqabateeyo in dowladdan 4 sano lasoo dhaafay ay reer Soomaaliland ay ku waday halkii soo dhoweyn iyo walaalnimo iyo saaxiibtinimo iyo wadahadal iyo walaalow ay la aadi lahayd sidaasi la mid ah waxaa nasiib darro ah kala qaybin iyo kala jajabin in ayadana maaragtay lagula dhaqmay ama lagula dhaqmayay halka ay ahayd ayagoo fiiri qof aad heli karto ama ummada heli karto ayagoo wada jira waxaad u kala qaybisaahay macna ay keenaysa ma laha dadku wada jirkii wax ku leeyihiin wada jirkii qaadasho ku leeyihiin kala qaybinta berri soo ma ururin kartid mana midayn kartid waxaan dhammaantiin wada ognahay 4 bilood ka hor ayay ahayd markii shirkii Jabuuti uu qabsoomay bil ka horna ama laba bilood ka horna shirkii Addis Ababa oo labada madaxweyne ay isugu yimaadeen ayuu ahaa waxaan dhihi karaa ma ahayn geedi socod si miyir qaba ku yimide laba kac iyo shaqadan ma adag qabanay balka gaar oo qabo wax ku yimide ahayd meeshii ku dambeysana waa isla wada ognah wadahadal laba saac qaatay inaanan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya uusan hargeysa ku tagi karin qof kasta waa ogaa xawalaad siyaasadeed ahayd iyo isxambaar siyaasadeed wax dhici karay wax socon karana ma ahayn sidaa daraaddeed runtii waxyaabaha dowladda hadda joogta ay ku fashilantay ayaa arrinta Soomaaliland qayb weyn ka tahay arrinta Soomaaliland qiimaha ay ku sugan tahay runtii waa inaad aad u dareentaan dowladnimo Soomaaliyeed ma taabageli karta qadiyada Soomaaliland oo la xalib qodobka ugu dambeeya oo dowladan mandateed ka mid ahaa runtii aan isleeyahay maanta meesha laga joogo waa isla garanayna waa arrinta qabashada doorasho qof iyo cod ah maanta waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah oo dadweynaha Soomaaliyeed qof kasta oo xuquuqdiisa uu ku dooranayo qofkii uu maaragtay u arkay hoggaanka dalka inuu qabto in la qabto ahayd waxaan rabaa meeshaan wax yar inaan isku taago yaa iska lahaa mas-uuliyadda doorasho qof iyo cod in la qabto iyo inay qabsoomi yaa iska lahaa anigu waxaan leeyahay dowladda mas-uuliyaddana ay lahayd inaysan qabsoomina ayadaa mas-uul ka ah maxaa yeelay doorasho qof iyo coda shuruudo in lagu qabto ay u baahnayd jiray heshiis siyaasadeed u baahnayd process iyo geedi socod ay u baahnayd waddanka amnigiisa wax laga qabtay u baahnayd tirakoob dadka in la tirakoobay u baahnayd shuruuc badan oo doorashada ay leedahay u baahnayd waxaan dhammaantiin ka dhareysanahay sharciga doorashada bilihii u dambeeyey in la keeno la ansixiyo intii kale isagoo kor loo hayay intaas waxaa kasii daran doorasho qof iyo cod hadii la qabanayo waxay u baahan tahay jawi siyaasadeed oo lagu qabto oo ah in xisbiyo
siyaasadeed oo lagu tartamahay la abuuro dalka laga abuuro dowladda talada haysa oo madaxweynaha uu maaragtay hormuudka u yahay waxaan dhamaantan ka dhergsanahay saacaddan la joogaa xisbi siyaasadeed ma leh xisbi siyaasadeed oo diiwaan gashan waan ognahay istaraktijarkiisii madaxdiisii mas-uuliyiintiisii aan ognahay ma laha dadweynaha soomaaliyeedna waxay ka dhaadhicinaysaa doorasho qof ficooda anaga rabnay laakiin mucaaradka diidanaa ilaahay idinku dhaarshay ayaa waa cidi diidaneen marka uu cabdiraxmaan odowaa iyo kamaal iyo ay saddex sano ka hor xisbiyadii ay ku tartami lahaayeen ee diyaarsadeen dowladdani ilaa saacaddan wax xisbigii ku tartantay ayse diyaarsan manimankaana doorashadii qof iyo cod rabay mase ninkii aanan weelkii uu ku tartami lahaa aan diyaarsana aa doorasho qof iyo cod diidan cimri dheeraysi ayaa laga rabay cimri dheeraysi iyo extension iyo ku darsi ayaa laga rabay laakiin waxaa nasiib wanaaga in dadka soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed ee arrintan intay fahmeen la yidhi anaga doorasho qof iyo haa waa rabnaa laakiin ma suuragelayse taayadii hore iyo wax kaloo la naashnaashay aan hore ugu soconno tii ayaa la isla gartay marka maanta tii ayaa la isla gartay lixdaas qodob oo ay ahayd dowladdani inay wax ka qabato oo aan hubo haddii wax laga qaban lahaa maanta dalka meesha uu joogo meel aad iyo aad uga wanaagsan inuu tegi lahaa ayaan hal shay oo laga qabta aysan jirin dhammaantoodna lagu wada fashilmay marka runtii fashil ka weyn inuu jiro aniga marna ismalihi xaaladda dalka haddaan guud ahaan aan intaa uga baxo waxaan u gudbayaa doorashooyinka iyo xaaladda hadda taagan waxaad dhammaantiin la wada socotaan doorashada iyo ahmiyadda dalka soomaaliya ay u leedahay dowladnimada soomaaliya markay naga burburtay kadib carta ayaa lagu soo yagalalay doorashadii saaxiibkee dhegdheer ragu ka mid ahaa dadkii soo yagleelay maalintaas ilaa maanta haddii dalka soomaaliya guul siyaasadeed la gaaray guushaas siyaasadeed la gaaray waxay ahayd afartii sanaba in doorasho heshiis lagu yahay ay dhacdo doorashadaas heshiiska lagu yahayna qof alla qofkii ku soo baxo madaxweyne iyo hoggaan dal inuu yahay loola shaqeeyo waa midda uu ku yimid maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweyneheena hadda jooga midda uu ku yimid waay markhaati aan ka wada ahayn habeenkii xamar lagu doortay dadka xamar sakiir iyo kabiir reynreyn iyo farxad iyo soo dhaweyn iyo karaali noqosho in usoo wada baxeen markhaati aan ka ahayn maanta markana lagama dhaadhicin karo madaxweyne farmaaja la diidan yahay ama la necab yahayna lagama dhaadhicin karo cid madaxweyne farmaaja diidan male cid necab male nin walba madaxweynuhu u aqoonsan yahay laakiin asagaa jihadii dalka inuu u jeediyey laga rabay je ahaan ahayn asaa u jeediyey doorashadu waxay u baahan tahay kalsooni lagu qabto doorashadu waxay u baahan tahay isla ogol ayay u baahan tahay doorashadu waxay u baahan tahay hufnaan intaa haddaysa jirin doorasho ma dhici karto mana hirgeli karto haddii xoog iyo jujuub iyo gacanta ku garoorsi ee talada dalka lagu qaadanaya ama lagula wareegayo dee fuleyxantiis ma moogay anigu laftankayga rejiimkii rejiimkan ka horreeyey dadkii maaragtay qabqabalayaasha u ahaayeen kamid ahaa annagaa xoog lihin baasha laakiin waxaan garwaaqsanay inaanan xoog iyo jujuub dad iyo dal lagu hogaamin karin waxaad runtii dhammaantiin u jeedaan geopolitics ka jira gobolka geeska africa ethiopia waxa ka socdo dhammaantiin waa wada ogtihiin waxaa aasaas u ah sidau walaalkii dhegdheer sheegay in hoggaanka dalka joogaahi doorasho xilligeedii iyo qaabkeedii ha la qabtay iyo la qaban maayo la isku qabtay waxaad ogtihiin waxa uganda ka socda hadda ayadana taa mid lamida waay marka haddaanan xasilooni siyaasadeed iyo siyaasad laisla ogol yahay iyo doorasho laisla ogol yahay iyo isbeddel laisla ogol yahay uusan imaanin haddee meeshii laga yimid i meel ku xunaa loo laabanayaa waxaan rabaa walaalyaal inay ii sheego anaga dalkan lix jeclaa anaga hays dalkani meeshuu soo maraan ogna meeshuu ka yimidaan ogna meeshuu maanta joogaan ogna ma rabna dalkii in dib loo celiyo ma rabna cidnana kama yeelayna dalka in dib loo celiyo waxaan rabnaa dalka inuu hor u socdo waxaan rabnaa madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo hadduu doorasho xaq ah oo xalaal ah oo hufan oo laisla ogol yahay oo kuwii dhici jiray iyo kuwa lamida uu qabto
oo ku guuleysta dhamaantan diyaar aan nahayna la shaqeynaysa horaba waa u soo dhaweyn waana la shaqeynay laakiin haddii doorashada anaa shaar ila eegan gashanayaa iyo anaa tolanaya ay noqoto taas wax soconaya maaha waxaa aada u mahadsan saaxiibkay mahdi oo runtii nin saaxiib oo aad iyo aad aan u qadariye ah wuxuu shalay shacabka soomaaliyeed siiyey qish doorashada soo socotay isla u ekaanayso dadkeena siyaasiyiinta a doorashada soo socotay isaga oo kaanaysa runtii waa ogeyn doorasho la xadayo oo la boobayo oo la dhacayo inay tahay waa dareenseen waana ogeyn laakiin shacabka soomaaliyeed ayuu qishkaas siiyey waana ku mahadsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii qishka u bixiyey soomaalida waxay ku maamaada xagala geel wax gunta la geliya waa ka weynta dalkan oo dhan inta la duuduubtay in halkan la gashtaa dalku waa ka weyn yahay suurtagalla ma aha ninka islehna allaha ka soo ururiyo annaga laftirkanagana waxaana laga rabaa balse xoogaa miyirqab ah inaan wax ugu sheegno ayaana laga rabaa khiyaaray aad iyo aad u mahadsan tihiin wixii hadallo mustaqbala iyo wixii howlo mustaqbala waa noo dambayn doonaan waxaan maanta islahaa ujeeddadaana u imid iyo intii aan maqnaa dalka iyo siduu u socday iyo xaaladda maanta taagan bal wax un ka yiraah mar labaadii mar saddexaad aan islaamayaa waa isla joognaa waa tashan doonnaa insha allahu tacaala waddankana guul iyo wanaag iyo meel wanaagsan ayuu noo aadi doonaa waxaa la yidhi habeenka wuxuu ugu cudur badan yahay markuu waaga soo dhow yahay habeenka ugu cudur badan xoogaa marka adeegga aad dareemaysaan iyo culayska aad dareemaysaan wanaaggii iyo nasrigii iyo guushiyaa soo dhowa insha allahu tacala waana la gaaraya wasalaamu calaykum. ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.